وزيرك وزارة أمنية حكومة إيرشاب إلي عبد القادر آدم جالي أي شيء إن مشار لوخر دونو إذا ماذا معاوز لي داي كهول قلا قيبا كم بدا قبل كان إيرشاب إلي هادحي كواسي أوكا قيب قادن هيا سوغي دا أمنية ديغانا دا إيرشاب إلي وحانا وصيدا شيء وزيرك حلو بوغدي إذا ماذا معاوز لي دا إيكو سوغن تولادا شميدا أوكا مدا تولوينكا سيمادا قبل كشاب إلي هادحي haddii aan maaragtay idin sheego qorshaha aan u soconno een sida ka warqabtiin Hirshabeel waa isteed cusub waa isteedkii ugu dambeeyay ee laga maaragtay laga hirgeliyay muxuu ahaay dowlad Soomaaliya oo idil een hadda waxaan bilaawnay inaan maaragtay sameeyno xiradii ciidanka booliska Hirshabeel qaybta ugu horeysa aan ku xareynay oo 200 ah 100kii labaad maanta aan xareynay een waxa ku xigi doona qorshaha macmuusleyda oo maaragtay loo diiwaan gelin doono Hirshabeelle een haduu Ilaahay idmo wuxuu bilaaban doonaa bisha aan ku jirno ama dhamaadkeeda ama bisha socota bilowgeeda een waxaad heli doontiin insha Allah een xuquuq ay ugu horeeyso mishaar haduu Ilaahay idmo een mishaar heli doontiin waa la diiwaan gelin doonaa qof walba lambarkiisa meesha uu ka tirsan yahay een muxuu ahaay isoo lagu diiwaan gelinayo muxuu ahaay deegaankan Hirshabeelle iyo meesha uu hadda uu joogo imeesh uu kasoo maartay kasoo dagaalamay een anaga ka wasaarad ahaan waxaan balan qaadaynaa inaan mushaar heli doontaan insha Allah een waxaan la kaashan doonaa maamulka een ama madaxda ugu sareysa dawladda goboladka Hirshabeelle een muxuu ahaay iyo midka dawladda federaalka Soomaaliya ugu sareeyay madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed Cabdullaahi Farmaajo een waxaan wasaarad ahaan idin balan qaadaynaa in maartay idin diiwaan geliyo xuquuqda ugu horeysan aad heshiin mushaarna heshiin een xataa dadkii diiwaan gelinta sameyn lahaa toobarkooda uu dhamaaday way diyaarsan yihiin kumbiyuutaradii agabkii ku diiwaan gelinayay way wada haystaan marka insha Allah waxaad maaragtay maanta laga bilaabo waxaad qalbigiin ku qabanaysiin in aad maaragtay ka mid tihiin ciidanka Hirshabeelle ama Hirshabeelle Special Force Hamdi Dorsam News Jawhar.